kulan waan daawadayaal halkan waa janaalka dabagalka wararka waana 30ka bisha November 2019 qodobada ay dhahayn kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah wadamada Soomaaliya Kenya iyo Djibouti oo waayay hardankii ugu jireen hoggaanka urur goboleedka IGAD madaxweyne farmaajo oo ka hadlay doorashada hoggaanka IGAD Kenya oo mucaaradka Itoobiya fariisimo cusub uga raadinaysa gudaha Soomaaliya adeegsiga ciidamada Itoobiya ee madaxweyne farmaajo laga hor yimid Soomaaliya oo ka hadasha go'aanka saameyn leh oo ka soo baxay Turkiga dawladda oo hoteelada Muqdisho ku ururinaysa dad ay galmudug u wadato iyo wararkii ugu dambeeyay weerar xariir la leh argagixisnimo oo ka dhacay London intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door korona warka janaalka dabagalka wararka fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 gazaacan halkan ku baahino aragtidaada halka hoose noogu reeb muqaalkana share garee waadna ku maasantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka haatan ku soo dhawaada warkii oo faafasan Wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Djibouti ayaa waayay hardankii ay ugu jireen hoggaanka urur goboleedka IGAD. Hoggaamiyasha xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay ra'iisul wasaaraha dalka Sudan, Abdalla Hamdoug, u doorteen gudoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD. Shirweynaha 13-aad ee madaxda urur goboleedka IGAD uga socda magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay cod u qaadeen dalka qaban lahaa gudoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD oo ay ku loolamayeen dalalka Djibouti iyo Kenya halka Soomaaliya ay garab taagnayd dalka Djibouti hoggaamiyasha IGAD ayaa waxa ay ra'iisul wasaaraha Sudan u doorteen gudoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD kaas oo xilka hayn doona muddo hal sano ah Ra'iisul wasaaraha Sudan ayaa waxa uu xilka gudoomiyaha IGAD kala wareegi doonaa dhigiisa Itoobiya Abiy Ahmed. Waxaana dawladda Itoobiya ay xilka gudoomiyaha IGAD hayeen tan iyo sanadkii 2010. Shirweynaha lagu doortay gudoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa waxa ka qayb galay dhammaan madaxda wadamada ku bihoobay urur goboleedka IGAD ee ka jira Geeska Afrika. Doorashada gudoomiyaha cusub ee IGAD ayaa waxay soo afjareysaa loolankii u dhexeeyay wadamada Kenya iyo Djibouti ee la xiriira xilkaas oo maalmahan si weyn looga dareemayay gudaha wadamada Afrika. Soomaaliya ayaana waxay si aad ah u garab taagnay dalka Djibouti oo u ololeynaysa inuu qabto hoggaanka ururkaas, halka Kenyana ee si aad ah uga soo horjeeday isla markaasna daneynaysa in iyadu loo dhiibo hoggaanka urur goboleedka IGAD. Waxay tani muujinaysaa in meesha laga dhex saaray hardankii ka dhexeeyay dalalkaas isku heshiga hoggaanka urur goboleedka IGAD iyadoona la doorbiday in loo dhiibo dalka Sudan sababta ugu weyn ayaa lagu sheegayaa in ay tahay in aanan loo dhiibi karin midkood dalalka haatan hardamay ee ah Djibouti oo garabkeedaysa Soomaaliya iyo dalka Kenya waxaana la sheegayaa haddii mid ka mid ah dalalkaas loo dhiibi lahaa in laga cabsii qabay in uu caqabad ku noqdo dalalkii loolanka xoogani uu kaga yimid waxaana madaxda urur goboleedka IGAD la shaaciyay inay go'aansadeen in hoggaanka ururkaas lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha dalka Sudan waxaa magaalada Addis Ababa goor dhaweyd ku soo dhamaaday shirweynihii kalfadhigii IGAD madaxda IGAD 13-aad shirweynahaas wuxuu ahaa mid ama kalfadhigaas wuxuu ahaa mid muddo la sugayay muddo ka badan 10 sano aan qabsoomin maanta ayuu qabsoomay waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dalalka IGAD iyo ra'iisul wasaarayaashooda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni madaxweynaha South Sudan Salva Kiir wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya matalaysay iyo ra'iisul wasaaraha Sudan Abdalla Hamdoug shirkaasi waxaa ajendihiisu ahaa maaragtay in la go'aamiyo qaabka cusub ee dhismaha urur dhismeedka IGAD oo la ogolaaday iyo in xeer cusub oo ay leedahay IGAD la sameeyo kaasoo dib loo dhigay wadahadallo dheeraada u baahday
waxa kale oo meesha looga hadlayay in gudoominta shirka iyadana la doorto taasoo awal ay ahayd Ethiopia 10 sano la soo dhaafay laakiin maanta la go'aansaday madaxdu isku raaceen in gudoonka shirka igad ay la wareegaan dalka Suudaan shirkaasi guul buu ku soo dhamaaday dhinaca kalena madaxweyne farmaajo ayaa ka hadlay isbeddelka lagu sameeyay hoggaanka sare ee igad iyo doorashadii hoggaankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka joogtada ee 13aad ee igad ayaa soo dhaweeyay qorshaha dib u habeynta urur goboleedka igad oo isku raaceen madaxda ka soo qayb gashay meertadan dawladda federaalka Soomaaliya oo garowsaneed furaha horumarineed ee iskaashiga ganacsiga ee muhiimka ka dhigayay dib u eegis lagu sameeyay qaab dhismeedka ururkan waxa ay markasta u ololeynaysay in igad ay noqoto madal ka soo dhalaasha himilada ay ku qabaan shucuubta gobolka kana turjumaan dhammaan danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dawladaha ku mideysan ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa u hambalyeeyay guddoomiyaha cusub ee urur goboleedkayga mudane Cabdalla Xamduug oo ah ra'iisul wasaaraha dalka aan walaalahanahay ee Suudaan ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduug ayaa waxa uu xubin muhiim ka ahaa gudiga dhaqaalaha qaran ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kor intii aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo dhaweynayaa baaliyiri magacaabista xogayaha guud ee urur goboleedka igad mudane wogne kabayuhu waxa uuna adkeeyay in dawladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula shaqeynayso hoggaanka cusub si loo gaaro higsi muhiim ah oo ururkan iyo arrimaha hortaminta u leh awood siinta gobolka dawladda Soomaaliya waxa ay kaalin muhiim ah ka qaadatay aasaaskii urur goboleedka igad haatan shacabka iyo dawladda federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin baaliyiri dhashada doorkooda iyo wax la qeybsiga dalalka kale ee qaybta ka ah igad geesta kalena warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Kenya ee mucaaradka Itoobiya fariisimo cusub uga raadinayso gudaha Soomaaliya khilaafkii iyo wada shaqeyn la'aanta u dhaxaysa dawladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa galay marxalad cusub khilaafkan u dhaxeeya mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo xukuumadda dhexe ka Sokow gobolada Jubbaland waxa uu noqday goob si gaar ah ee ugu hardamaan dalalka Itoobiya iyo Kenya labadan dal oo deriska la ah Soomaaliya dul iyo dad Soomaali ahna ay qayb ka yihiin dalalkooda isla markaasna ciidamadoodu ay qayb ka yihiin AMISOM ayaa loolan ka dhex bilaabmay si mid waliba oo u ilaalshado danihiisa la xiriira dhanka dhaqaalaha siyaasadda iyo amniga dawladda Itoobiya waxa ay ku dhalishay Kenya in ay ka abuureyso gudaha maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya xoogag ka dhan ah qarannimada Itoobiya isla markaasna halis ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka halka Kenya ee ku eedeysay dalka Itoobiya inay gacan siinayso xukuumadda Soomaaliya si meesha uga saarto Axmed Madobe oo gacan saar la leh dawladda Kenya Kenya oo u aragta halis baheysiga ee sameysteen Soomaaliya Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxay isku dayaysaa inay fariisimo u hesho mucaaradka Itoobiya ee saldhigoodu ahaan jiray dalka Eritrea kuwaasoo saldhigyadoodii la baabiyay horaantii sanadkan kadib markii ay heshiiyeen Itoobiya iyo Eritrea mudane Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo loo doortay hoggaanka on 11 November 2017 ayaa soo gaaray maalmada Axada taariikhduna ku beegnay 24-kii garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta waxana si diiran ugu soo dhaweeyay Nairobi mas'uuliyiin Kenyan ah walaaca Itoobiya ayaa ah in mudane Axmed Madobe oo mar xiriirkiisa muhiim u ahaa amniga Itoobiya inuu mar qudha ah u gudbay dhanka Kenya sida uu qoray wargeyska Addis Standard wargeyska oo soo xiganaya ilo iyo xog dumulaasiyadeed ayaa soo qoray in Kenya ay marti gelinayso shir uu qabanqaabiyay oo uu maalgeliyay macadka Rift Valley ee Kenya kaasoo u dhaxeeya suuliyiin heer sare ah oo ka socda jabhada ONLF uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbigaas Cabdiraxmaan Mahdi Maadey iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socda maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya uu hoggaaminayo madaxweynaha maamulkaas Axmed Madobe dawladda Itoobiya ayaa waxa ay Axmed Madobe ku eedeeyeen in saraakiil galay dambiyo xuquuqda aadanaha uu siiyay gabaad xilligii ismaamulka Soomaalida uu ka arriminayay Cabdi Maxamed falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya waxa ay rumaysan yihiin in kastoo aragtida dunida ka qabtay Soomaaliya wax badan ay iska bedeleen misna go'aanada golaha ammaanka waxaa ka muuqda inaysan weli meesha ka bixin fikradda ku salaysan qaran xoog leh oo Soomaaliya yeelata wuxuu halis ku yahay wadamada deriska la ah.
جيست كلانا وحا لغهر يميد أدكسي عيدا مدي يتوبية مدحوين فرماجو حلبان أحمد معالن فيقي أو سيدو كلا كم إذا حممناها مداش حزبيغ خارن أيا أد أدليلي أدكسي مدحوين فرماجو عيدا مدي يتوبية كدي مركي عيدا مدي يتوبية ناقارين مقالة دردو سمريب حلبان فيقي أيا قرال وصور لغا برت إذا فيسبوك كويري مدحوين فرماجو عيدا كان يتوبية أيو جعلي هاي أدكسي يسا دالله سفرانا يتوبية أيو أجعلي هاي سند كان كليا إن كبدان شجر أيو إسكاقدا من نغضي قبل هذا الدالكو ومدح دكي هانا غور او قدن بيسي بوقشادو دا لما قران ايو مركا لغار ايبو بلدوين او كسوغنا لبسا عدود او لغاها بيها افتهاد اه او سو قليي اللي بان فقي ايا شيغين عيدا مدي يتوبيانك اه ايدو سمريب لغيي الدليل عد او تهي سيدا او فرماجو دل كيسا يدد كيس وقل لوغا يو عيدا مدل كلا او قرانشيسا ان ايكو قبصدان مغالوين سوماريات مدحوين فرماجا ايا هوري عيدا مدي يتوبيا اوغو اديكسدي doorashadii koonfur galbeed ee Baydhabo wuxuuna sidoo kale isku dayay inuu adeegsado Jubaland balse waxa ka hortagay Ahmed Madobe Fiqi ayaa ugu dambeyn sheegay inaysan jirin baahi loo qabo in ciidamada Itoobiya la geeyo dhusmareeb koor inta aanan bisha Febraayo ee sanadkii 2017kii la dooran madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxa uu ahaa siyaasi Soomaalida ka gaday inuu naciib yahay shisheeyaha gaar ahaan Itoobiya waxa uu marar badan wareysi u bixiyay ku sheegay in Itoobiya ay tahay cadawga koowaad ee Soomaaliya isla markaasna aysan ahayn in marnaba ciidankooda ay joogan gudaha dalka si kastaba markii uu xukunka qabtay kadib dhamaan mowqifyadiisii hore waa isbedeleen waxa uu dawladda Itoobiya u gacan galiyay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed waxa uu aqbalay joogitaanka ciidamada Itoobiya oo uu bilaabay in uu dano siyaasadeed u adeegsado waxana kadib oo Itoobiya ka dhigtay isbahaasi hadalka xildhibaan fiqi waxa uu imaanayaa xilli madasha qaran ee xisbiga uu ka tirsan yahay ay soo saartay warqad ku qoran afka Ingiriiska oo looga dalbanayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed in uu joojiyo faragelinta ciidamadiisu ku hayaan dalkeena si looga fogaado dhibaatooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubaland la mid ah inay ka dhacdo galmudug madasha ayaana waxay walaac ka muujisay doorashada lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulka galmudug waxayna sheegeen in dawladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso doorashadaasi halka dawladda wadyaalna kala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee iminkana Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aano saameyn leh oo ka soo baxay Turkiga safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo la hadlayo warbaahinta dawladda ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aankii dhawaan ee soo saartay dawladda Turkiga ee la xiriiray sharciga deganaanshaha dalkaasi go'aankaas ayaa dawladda Turkiga ku sheegtay in aanan iqaamo la siin doonin dadka dalxiiska ku soo gala gudaha dalkaas Dinjire Cabdullaahi Jaamac Maxamed Ciidid ayaa sheegay inuu la kulmay madaxda hay'adda socdaalka Turkiga isla markaasna uu cadeeyay in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go'aanka dawladda Turkiga ee ka soo saartay arrinkaas safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in madaxda hay'adda socdaalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha loogu fududeyn lahaa waqtigoodana loo kordhin lahaa dadka caafimaadka u yimaada gudaha dalka Turkiga sanadkan 2019ka in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa dalbatay dalku galka Turkiga ee fiisaha waxaana la siiyay in ka badan 7,000 oo Soomaalida wadata baasaboorka Soomaaliga ayuu yiri ambassador Ciidid Soomaaliya ayaa hadda kamid ah dhowr dal oo xiriir dhow kala dhaxeeyo oo dalka Turkiga iminkana dawladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in hoteelada Muqdisho ay ku aruurinayso dad ee u wado maamulka galmudug dawladda Soomaaliya ayaa waxay bilowday in hoteelada Muqdisho ay ku ururiso xubno ay damacsan tahay in ay ku biiraan baarlamaanka cusub ee galmudug xubnahan oo isugu jira siyaasiin shaqaalaha dawladda qurbajoog iyo dhalinyaro dalka wax ku baratay ayaa waxay dawladdu dejisay qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho oo inta badan la dejiyo martida dawladda ujeedada dawladda ayaa waxa lagu sheegay inay tahay in ugu yaraan 2 meelood oo meel ay ka hesho xildhibaanada baarlamaanka cusub ee loo wado in loo yagleelo bulshada ku nool gobolada Galgaduud iyo Mudug ila wareediyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in xubnahan ee dawladda shuruud adag uga dhigtay in ay kasbadaan taageerida odayaasha dhaqanka ee beelahooda wixii dhaqaale ahna ay dawladdu ku taageeri doonto si ay uga mid noqdaan baarlamaanka xiga ee Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay dardar ku wadaa dhismaha galmudugta cusub iyadoo guddiga doorashada ee qamistii ku dhawaaqeen in ay soo xareen doonaan odayaashii soo dhisay galmudugtii hore si loo bilaabo soo xulista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka soo socda
siyaasiinta xisbiga ku meel gaarka ee dalka ka jira ayaa la filaya in ay dagaal u gali doonaan sidii baarlamaanka galmudug ee ugu yeelan lahaayeen xubno iyaga taageersan. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa si hoose inoogu sheegay in dowladda Soomaaliya ee muruq iyo maalba isugu geed doonto sidii ay xubno la taaban karo ugu yeelan lahayd baarlamaanka laga hirgelinayo gobolada dhexe. Doorashada madaxtinimada ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Beedhabo ayaa dowladda lagu dhaliilay inay dhaqaale xoogan ku bixisay si ay ugu soo saarto madaxweynaha haatan jooga Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Warbixin toddobaadyo ka hor loo gudbiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaan lagu cadeeyay in dowladda ay xildhibaan kasta siisay $30,000 si uu codka u siiyo Lafta Gareen. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa xaaladda doorashada maamulka galmudug ee la filayo inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina markaan u eegnana weerar la xiriirinayo argagixisnimo ayaa ka dhacay London. Weerar mindi ah oo booliisku ay sheegeen inuu ahaa weerar argagixiso xiriir la leh ayaa ka dhacay buundada magaalada London. Booliiska ayaa sheegay in loogu yeero weerarkan abbaar labadii duhurnimo ee Jimcaha. Dhowr qof ayaa la toogtay waxaana muuqaalo la soo duubay ee muujinayaan dhowr qof oo weeraraya ninka la rumaysan yahay inuu yahay kan weerarka mindida ah soo qaaday. Booliiska oo kadib goobta soo gaaray ayaa toogtay oo dilay ninkii weerarka soo qaaday. Shan qof oo ka mid ah dadka la tuuriyey ayaa sidoo kale la sheegay inay dhaawac yihiin. Ka hor inta aana la toogan ninka weerarka soo qaaday ayaa qof ka mid ah dadkii isku dayay in ay ka hortagaan waxa uu ka qaaday mindidii. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in lagu soo wargeliyay dhacdadan isla markaasna uu si degdeg ah ku joojiyay olole doorasho uu waday. Weerarkan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii hoos loo dhigay heerka halista argagixisa ee UK. Waxa uu sidoo kale weerarkan imaanaya 2 sano iyo bar kadib weerarkii argagixisa ee ka dhacay buundada London, halkaas oo 3 nin ay ku dileen 8 qof isla markaasna ay ku dhaawaceen 48 kale. Guud ahaan Daawud Yaal wanaagaynta warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janaalkan oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 saacan oo halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu ree muuqaalkana share garee waadna ku maasan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.